بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملعي وسعد وسعدي ملعي ماركتك هذا عبشي معانتا أدن فرح سنة هنا الكسوق بالله شركة بنقية إيها إلها مالية وكسوق على المنصور سو أكتهم با دابشيل وهرمودك هاي لها مالية دي سومالي لان أدي قدن كسوق بندقيني عروضا يو دهان با أدي قدن دابشيل جروب وحا سفا فاسن نوغو شريح دون إن شاء الله مضحا ديجيتال كا ديجيتال بي ميتيسك دابشيل فؤاد أحمد نوح سعد ومعطنك هاي وحاكو فرح سنة هاي أدان هاي شركة دابشيل إنا نكسو قيب قلنا عروضا iyo shirweynaha hay'adaha maaliyadda ee Soomaaliland iyo carwada bandhigga adeegyada maaliyadda waxaanu shirkada ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda sidoo kale waxaanu hayaa shirkada sahlay ee wax ka bixiyay fudeydeeyay shirkan inuu qabso adeegyada halkan aan ku aayno wax ka mid ah adeegyada Dabshiil Bank International oo ay macaamiisheedu ka heli karaan maalgelinta oo xadiyo kala duwan oo laba nooc ah maalgelinta ganacsiga waaweyn iyo maalgelinta ganacsiga yar oo laga helayo microfinance-ka wax kaloo halkan aan ku soo bandhigana maanta adeegyada cusub ee aan macaamiisheedu ugu bishaarinno wax ka mid ah online banking portal oo ah system cusub oo u sahlaya macmiilka daabshiil xisaab ku leh inuu xisaabtiisa ku maamuli karo account-kiisa online ahaan isagoo la siinayo user iyo password deetana uu computer-kiisa intuu ku isticmaalo account-ka meesha uu doono isagoo jooga adduunka uu deetana xisaabtiisa maamulan karayo lacag ka diri karayo u diri karayo account kale soo xawilan karayo iyo dahab ku shubi karayo waxaan ku leeyahay adeegyadan waxayna maanta ka mid ah cusub in adeega iyo dahab online ahaan aad ugu iibsan karaso adeegyada caalamiga sida Ethiopian Airlines ticket iyo shirkado kale oo caalamiga oo marka aad iibsanayso adeega tigidada Ethiopian Airlines halka aad ka isticmaalayso Mastercard ama Visa card kaliya waxaad u baahan tahay adeeg dahabaysato waad isticmaali kartaa adeega ee dahab online ahaan sidoo kale waxaan soo bandhigay adeega cusub ee mobile money transferka oo qofku marka uu dahab leeyahay xawaalada uu dirayo adduunka oo dhan uu ka diri karo mobile-ka isagoo isticmaalaya short code-ka xidig 700 afar gees waxaan ku faraxsanahay inaan nahay shirkada ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda wadanka waxaan macaamiishada ugu bishaareynaa labada cisho ee uu socdo carwadani inay ka heli doonaan adeegyo badan oo cusub oo ay ka heli doonaan carwada lafteeda iyo xarumaha daabshiil labadaba waa mahadsantihiin.